laakiin maanta qabtaas iyo Nairobi ay kasoo gushay arrinta dartay ay maanta inay wax nooga qabato oo ay maaragtay loo soo dhiciso waxaan maaragtay ku daaleynay taasna horta duceeya faatixadna umara waana ku maasanta marka walaalayaal maxaan idan kusoo dhawaynayaa makoofi mara mooja inaan saxbisiin anaba maanta ay u imaadeen martida inay imaatay inay dib u eegto arrimihii socdeen markay imaadeen sabtidii shir bay u imaadeen markay sabtida soo baxeen ani ma ogeen ani ayaka waxaan ku heshiinay maanta isniinta inaan halka isku imaano sabtidii markay soo baxeen ma ogeen markay saan laakiin u soo degeen markiiba waa maqlay ninkii u weynaaba markiiba la hadlay waxaan ku yidhaahday maxay ku dhacday inaad sabtii soo noqotaan ani sabtidaasayto jimcadii waxaan joogay xuluuqo baan joogay saa ogsoontihiin waxaan yidhaha halkanaaba ku hari lahaa sabti haddaa imaanaysaan waan hari lahaa dantaydaan qabsan lahaa danta dadkayga weynaha u qaban lahaa maxay ku dhacday inaad u imaataan anoo ogeen u imaataan sabti adiga waan wada hadalnay hadalka wuxuu ku soo aruursaday maanta inay samaynayaan waxa la dhaho awareness creation dadka inay u sheegayaan arrintay samayn rabaan isniinta arrintay samayn rabaan maanta arrintay samayn rabeen inay sabtida usii sheegeen dadweynaha marka dadweynaha guddiga aad doorateen oo toddobada qof iyo jifafka iyo ayakaasna fadhiisteen marka waxaa ku bishaaraysataan arrinta iyada ahayd subxaan ku guulaysanay ilaahay baa nagu guuleeyey waan ku guulaysanay marka insha allahu bilmillaahi kariim nimankii hadda waa kuwa jifafka xaggaas la mareen shaqadii bay bilaabayaan marka inima sii dhigaya halkanayto wax badan inaad meeshiini qof walba uu joogsado baa la rabaa oo markaa loo diiwaangeliyo hadduu ilaahay yidhaahdo marka waxaa jirta komitida nidaamkay ku wada hadleen nidaamkii komitida ku hadashay waxay ahayd qof walba meeshiisa ha taagnaado waan ugu imaanaynaa hadday maanta noqon weyso beri aan ugu imaanaynaa hadday beri noqon weyso beri dambe aan ugu imaanaynaa marka saasoo nidaam ah loo socdo baa la rabaa ha la ogaado hadduu ilaahay yidhaahdo xaqna u leeyihiin somaalida keliya maahe qof walba xaqu wuxuu leeyahay inuu meeshuu rabo uu kenya ka dego maadaama uu qof walba meeshuu rabo kenya inuu ka dego ay noqotay waxaa dhacday inay markanayto ay dhahaan anaka xaggaas waan bimaynay sawiro waan qaadanay uma noqonayno xujadii u weyneed oo aan isu hor istaagnay arrintaas aheyd hadda maxaan ku soo heshiinay inay dib loo noqdo laba tiim loo kala baxo tiimna socdaan oo meeshii ay ku dhammaatay saveygii hore la qaaday meeshay ku dhammaatay inay ka bilaabaan ay sii socdaan gruubna ay dib u noqdaan xagga gadaal ka soo noqdaan ay wadaan wax alla wixii cusub oo kusoo kordhay in sawir laga qaado nala rejista gareeyo la diiwaangeliyo marka arrintii ayada ahayd waxay aan u samaynay oon qasab ay nagu noqotay inaad qof walba meesha joogo oo xaq u leh inuu xaqiisa u galo intii booday joogtay sanadkii 2019 dadkana oo isla socdaan way noo imaadeen markay imaadeen sawiree qaateen dad yaroo kooban baa waqtigaa joogeen ilaa 2019 ilaa haddana dad unbaa soo degay samwadan fara badan baa soo degay marka arrintii ayada ahayd waan isla hadalnay jidkan anaka Garissa county wuxuu naga gelayaa na maraya wuxuu ka bilaabay ijaara constituency faafi buu mari township Garissa township buu mari wuxuu mari balambala lagdheera buu uga bixiyo silo ka gelay markaas shan lix kursi baan leenahay soo ma haddaan Garissa county nahay saaka markaan imaaday ayagoo guddigiina gooni u xiran yihiin oo ka hareen oo shaqo ma tegayno dhaheen iyo ayagoo bixi rabaan oo gawaarida geleen baa anig kusoo qabtay shaqadii baan reebe dib aan iskula noqono aan wada hadalno aan ku wada hadalno dib baan u noqono waan wada hadalnay hadalkii wuuna mari waayey waxay noqotay inaan telefoon diro national land commission telefoon u diro labse telefoon u diro kenya national highway telefoon u diro dadki waaweyneen sidii baa loogu soo diray ayakana khabar oo hadda aan ku gaarnay heshiis
anaka iyo dadkii la soo diray aan heshiis ku gaarnay. Heshiiskan gaarnay waxay noqotay inay 2019 marka ahayd halkan inay iska ahayd location, haddana ay tahay sub-county. Ummaddii Samoodal meeshay degnaayeen inay ka soo guureen oo halkan imaadeen. Badan baa inii rajeynaya aniga intaas unbaan rabay inaan inii sheego. Maantana waxaan u imaaday waxay ahayd waxba yahay laga halaabin, inuu wax naga halaabo. Booday baa laga bilaabay, ijaaraha la mari, ruqaha la mari, warsamaha la mari, ilaa uga baxno aan uga baxno xuduudkeena iyo faafi inta laga gaaray. Marka aniga waa in ka noqonay lamaa gruubyo kale socdaan oo ijaara joogaan, ayagana inaan ka gaaro ee qalad uu gelin oo sidii hadda tana u xalinay inaan ayagana u xalino waaye hadduu ilaah yiraahdo. Marka waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin nidaamkiina ilaashada wanaajista. Marka kheyr baa inii rajeyna insha allahu bismillahi kariim. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka maxaa la rabaa saad meesha aad ugu imaateen inaad ammaanka ka shaqaysiin oo boodaha qalqalaad gelinin oo dhib boodaha u keenin. Boodaha sida horaan ogeydeen in meel ammaana ahayd dadkiina meesha imaade ammaanka ha laga shaqeeyo. Nin kastaana wax haddaa aragto khalaaf ku gelinaya aad aragtid ama wax sekuurity wax u dhimaa haddaa aragteen waa soo ribod gareed jiifafka meesha u sheegaysiin. Marka walaal ani maxaan ii sheegayaa ammaanka laga xarbiyo. Nin kastaana meeshiisa ku ekaado oo yaan isku dhex yaacin nidaamka dadka waxay wataan halala shaqeeyo hana lala raaco. Intaas aan ii sheegayaa. Waan dhihi karnay anaga waan qorannahaa loo bilaabo shaqa. Maxaa u doodayna intan u fadhina anaga? Maxaa loo dooday inaan tolk wax anaga loola helo? Marka maxaan rabnaa inay annagana dhib noola keenin, inagana dhib isu keenin. Wax la isla haasto lama rabo. Nin garab orday nin oo garab qabanaya aan kaal meeshay arag nin aan lagu soo hagaagin asag lagu soo qunayn oo intuu nin soo ordo garab qabanayna lama rabo. Hadduu yeelo anaga komitiya maxaan sheegay oo la socono nimanka maxaan sheegay meeshanu ku wadaman wasag lahayn waa ka kansale middaa ogaada iidan middaas ogaada. Marka dadweyne maxay idinley nin walow waa la soo mara nin laga wareegsanay ma jiro nin walba meeshiisaas ku reebo. Hog iyo bilcaanba, hog iyo bilcaanba, rag kelima la hadlay bilcaan waan idin hadlay bilcaantaa ka hawa badan rag bilcaan egaan geesu sii kala qaado rag waa ka darantiin rag waa ka darantiin waa ka hawa badantiin maxaa isku daysin ofatan inaad samaysiin fatagin inaad samaysiin waxaasa isku dayna ceeb aad ka qaadaysin ceeb aad ka qaadaysin ma ogolin annagana. Marka saasaa jirta ersaandii rabbi shalay kuu qabtay hawaynis soaan rabbi kuu qabtayna maheelaysa waxaan nagu jirana dib haloo dejiyo haloo dejiyo haloo dejiyo dib gurigan faraha badan aad haloo dejiyo. Xaquuqda anaga ciidan waa meeshan ku dhalanay waa meeshii nagala uu maxaawaya aadan wixii alla nooga qadira waan ka helayn wixii alla noo qadirinayna ma helayno. Saa ha loo ogaado talka iyo maamada dadkan hala qadiriyo jiifafa meesha socdaan communitaa la sameeye dadkaas yaan lagu xadgudbi marti aan qan martid iyadoo qos ha naga baxdo qalad fara badan ha nagala daayo